maas 3/2020 ayaa hoggaankii nabad sugidda waxa xilka uu ka qaaday taliyihii Niise ee gobolka Banaadir Ibraahim Macallin. Xilka qaadistiisi ayaa la sheegay inay timid kadib markii lagu eedeeyay inuu fududeeyay qabsoomidda shirkii watashiga mudulood ee Muqdisho Guest House, kaasi oo qabsoomay 3/2020. Intaa laguma ekeenin oo waxaa laga xayuubiyey darajooyinkiisi ciidannimo sidii Saadiq Doon looga xayuubiyey xilkii iyo darajooyinkii ciidan ee booliiska kadib markii uu ka hor yimid mudokororsigii madaxweyne Farmaajo. Waxaa haatan soo baxaya baaqyo ku aadan mar kale dib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo celiyo darajooyinkiisii ciidannimo taliyihii Niise ee gobolka Banaadir Ibraahim Macallin. Guddoomiyaha ururka badbaadada bulshada Nabadoon Abaabul ayaa ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xuquuqdiisii u soo celiyo taliyihii hore ee nabadsugidda gobolka Banaadir Gaashaan la dhexe Ibraahim Macallin sida uu ugu soo celiyey Saadiq Joon oo kale. Arrinta xalay oo Saadiq Joon, General Saadiq Joon, aniga waxaan ka sheegaa Afriik in lagu taxdiyo madaxweynaha waa abaal marshay, waxna waa u dhimayeen. Ibraahim Macallin nin la yidhaaho isugana sida loo hoojiyey oo garaadihii laga gurto madaxweynaha, waxaan rabaa inuu na ilaabin. Dad badanaa la hoojiyey, xukuumaddii waxaa lagu hoojiyey, awooddii dalka lagu hoojiyey, dadkii lagu xaburiyey lagu hoojiyey. Madaxweynaha inuu halhal u soo qabsadaan rabnaa anukana waa ku raaxaysaynaa, wuxuu waayana waa u begaynaa. Waana maatay alba xulmo koo kalaan u faraxsanahay, maxaa yeelay waxaa i hor fadhido xukuumaddi cusbeed oo la yidhaaho hadda danqarana u taqaaniin xukuumaddan ilintiraan la yidhaaha, ninkaan beeno beeno meel laga soo naqay ee laga bereeyey berigana uu joogo meel gaara waaye. Ilaahay ilaahay wuxuu baxaaya gaar waaye. Waxaan rabaa beledka guuxa yaallo dadaa laysugu daraa taallo sarareer iyo xibid aan isqabanin. Dadka waa soo dhibtoodeen marka ximandheerta laysugu daraayo waxay soo mareen dadka inay ku xisaabtamaan. Rabaa beriga jagada ayaa la fiirin. Hadda Abshir Bukhaari oo kale qoorqoor agtiisa waa ka dhinta, laakiin hadda uu noolaaday. Xasan Macallin oo kale, horta meesha waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow waa u mahad celaa, asagaaba god afkiisow ka soo naqday. Dadkii kala soo naqdana waa mahadsheen, isugana waa la mahadshay. Aniga hadda dadkii hurdo maalinkaas ilaa beriga ninkii hurdo aan ka kicinaan ahay, maxay la xasilooni siyaasadaan la helay? Ra-iisul wasaarahani ma ilaabay? Hadda ninkaan iyo mahad salaad waxay soo mareen. Ilaahay yaa og, iyadoo gaar loo beegsayaan arka gaar habar gidir waayaana loo dilaya, dadkay ka indha badantaa loo dilaya. Marka beriga hadday nagasad roonaata yaa lala yaabno? Waxaan rabaa dadka inay sabraan. Waxaan leeyahay wasiir beena beeno, horta ra-iisul wasaarahaaga waa mahadsan, madaxweynihii soo magacaabana waa mahadsan. Horti waa dadkaas madaxda ahoo baarlamaanka iyo kulli qorax joog waaye, adigana wasaaradaada waa buuxdaa, qurba joogaa ka buuxdee. Waxaan rabnaa inaad turubka biiga inaad ka bixisaa meesha biigaa ka buuxo. Ninku soo dhaartay boqoradi Ingiriiskood Ilaahay ku soo dhaaran walaxuu noo galan. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.